أنت وحن رباطك الصوماليات يا عالم كجودهان بقى إن أنا لو ذاقنه حالة دا أبارها الصومالية أو مال أذق مريض دتك الصوماليات مال كسو أجوجان ذلك يدبدا عربين أن أوباقو إن أي جرجاران أو أي جرب استعان ولا له ذي الصوماليات أبارها ذلك كجراي أي كل باتيسن تباليسن بيالان تو اي هايسو راشن حمدان اي هايسو دروفها ابارها وايا عند بصومالي ويسون نغنوضان ما انتنا ابار حوق لأيا جرتو حلق جوجا وبلابلا مر هورا ايا لصور دافي هو كسي هورنا محوها اي حلي يبضان او روبوك اي باغدين اكو الري سياس دراد دي هددك الصوماليات وحان ربا ان اي اسقرقاران ولا له ذا تباليسان او دنع ابارتو تباليسان اي قرقاران oo dhinaca biyo dhaaminta iyo dhinaca raashinka intaba ay ka kaalmeeyaan sidoo kale beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa ayadana in ay gargaar degdeg ah la soo gaaro dadkaas dhibaateysan intii aanay abaartu sii fogaanin dhibaatada iyo culayskuna aanay sii badanin waqtigii faragelin rasmi ah lagu samayn lahaa oo lala soo gaari lahaa dadkan ee gargaarkii degdega ay u baahnaayeen la joogaa caalamka waxaan leenahay Soomaaliya gargaar degdeg ah la soo gaaro gaar ahaan dadka abaaruhu ay ku habsadeen dalka dhan abaartu way wada saameysay hase yeeshee waa la sii kala daran yahay koonfur iyo waqooyi iyo bartamaha intaba meel maanta abaartu ma jirto la leeyahay ma jirto laakiin waxaa si gaar ah abaartu haatan ay aad u taabatay xoolihii in badan oo ka mid ay dhaafeen dadkina ay dhimasho bilaabeen waa gobolada waqooyi Somaliland iyo gobolada Puntland ayagana waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Soomaaliya labada meeloodba waxaa ka jira culays xagga abaaraha oo aad iyo aad u badan xagga biyo la'aanta ah xagga raashin la'aanta ah xoolihii oo muxuu ay dhamaanayo intaba iyo dadkii oo xoolaha ku noolaa ku tiirsanaa oo ayagana noloshoodii ay aad iyo aad meel cidhiidhi u marayso sidaas daraaddeed caalamka waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi si degdeg ah weliba degdeg ah in maxaan ku iraahday faragelin loola soo gaaro dadka Soomaaliya dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan goboladaas aan tilmaamay ee waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Soomaaliya ee maamulada Puntland iyo Somaliland ay ka arrimiyaan dadka xaaladooda aad iyo aad ayay u liidataa waxaa sidoo kale ayaduna xaaladoodu ay tahay gobolada koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya intaba khaasatan arrinta biyaha iyo biyo la'aantu wax weynay geysatay dadkii oo nuglaaday iyo biyo la'aanta iyo cudurrada biyo la'aantu ka dhasha oo ku sii zaa'iday dadkii iyo dadkii oo tabar daran markay isku darsoomeen aad iyo aad ayaa khatar xoog leh uga jirtaa sidaas daraaddeed caalamka waxaan ka codsanaynaa arrintaas in si degdeg ah faragelin bini'aadamnimo oo degdeg ah loo geysto aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.